يوسف بدري حيد وحوي وحان سو حسوستي دغاله فربدان او قومي او دنيده كدحاي او لسغمادي با سو حسوستي ود تاريخ دو كحسن با اما مد قبائل او دي مغرس هدا مركي سي لو فيريو دي ولا ما قبيل وي قوميدان وحويا وا قوميده او تيرده بدن اورمدا وا قبائل ما حكو دحاي دغا دلك ايتوبيا قولوغان كري امحاردونا وحاويا وا ايوغنا وا قبائل كامحارد وي وحي دونان بها واتهين مركا وصا دقال كم حسكن نقضي دقال اسكا قبائل اما قوميا او قولونا دولة دي يا حكومة دي اي سالكا سارتي قولونا معارضة دي يا إريتريا يا مصر يا دولة دي السودان قارعان لمنك بلترق دلكا ساي اي سالكا سارين هاي وضا مكرا او رقل بيكو كمي دي هين اي كو دامينيهين وانجرت مركا دقال كو سيب اللعبة دولدا وهجامينا يا دكتور علي أحمد وحيكو أنصتي أما إلى رشيد دبران جورا وكل واقع يبا إن قومية دأرمدو أي تاي ما جور تيجا دلك إتو بحقنا أولى ده إن يحكوك يدو حيسو وارجعته وحيكو لي إن علي أحمد وفشل مكرا ونقول يسن كرا هي ولا بدل كرا وارجعته لكن قف كل جوب بدله وينو نقد قف رميزة وينو نقد وين قف كل جوب بدله قف كل جوب بدله هي marka ma doonayna iyo gulee yihiin qof kale oo hadii ebehay ku sano gol yahaan ahayn qof aan oromayn marno qof aan oromayn ahayn ma doonayna ay leeyahay waan garsan marka xaaladda marka aad sii fiiriso waa xaal xiliye kataabada weyn hayn qoladan waxa weeye alfashaqiyada deganaasi ila iyo sagaal dirmay gacanta ku dhagan oo aad ballaaran bay gacanta ku dhagan faanado hayn ila ma tama sheed iyo deganada gacanta ayaa ku hayaa waan gaar erbodi erbodadi waa weeyaa gacanta ku haya waxyaabaha hadda la iska weydiinayo waxa kamida ciidamada waxa weeyaan ee ka howlgalaya ee maxaan ku dhahay deegaanka abxaaradu waa inay helaan erbodo waaweyn oo wax looga dajiyo waa kuwa faalada waa kuwa maya kuwan kale maxaan ku dhahay dawladdu weyna ku adag tahay mumkinna ma mari karaa waan gaartay marka horta xaaladaasi xaalad cakaran weeye oromaduna waxay ku heshiyeen muhaafid iyo mucaarad in la ilaaliyo meednimada oromada ee fargo sidoo kale sargaal sare ka tirsan ma ka tirsan jiray liyo booliski ahmaarada korneyl aha aad u awood badan oo wayadii ugu dambeeyay ee military Ethiopia qayb ka ah ayaa markana ka soo muuqday furmaha hore ee dagaalka korneylkani waqtigii ciidamada ee liyo booliska ama dagaalka faaliye oo bilowday dawladda Ethiopia dawladda Ethiopia liyo booliska waxaan kala direyna ee liyo booliska xanaaqeen ayuu asagu u tagay ee Addis Ababa ayuu tagay Addis Ababa ayuu tagay adsan markuu tagay dawladda Ethiopia ayuu tagay waxa lagu soo daray ciidamada ka dagaalamaya gobolka Ahmaarada oo Abiy Ahmed ayuu qandaraasay weyn ka soo qaatay ninkaasi maalmadii shalay ayuu gacanta u galay xogaga faano may waa korneyl awood badna oo liyo booliska Ahmaarada kamid ah oo adsan fariisin ku soo ah guuta ciidan asoo wato faano u galay faaradi markii uu kursiga magacaabay waxa uu magacaabay taliyaha guud ee bariga Gondar ka dagaalama waa ko sii guutidiisii ciidamo lagu dareeyba horta ciidankii liyo booliska deegaanka Ahmaaradu si wadan ay dagaalka u soo galay in badan bay gabanay go'gudoodiska joogabay waa ko toos bay soo galay dagaal meel lagu haadamay jiray meel lagu haadamay dhawr waxay dhayn bahash way cadahay bay dhayn ee xal jiray heblo way yaani saaxay keentay guusha guusha keentay waa ninkaasi waxa uu sheegay in ay xogta dawladda kor iyo hoos bay ogihiin ana wal ku qaadanayn xidhu faara waqti dhaw xiri adso wan galayna hey ciidanka ashar asaga ciidanka la dagaalamay uu jabiyo actu mari shirkii uu xiri 307 tan askari baan iyo maxabiis aan soo bandhigay soo qabtay korreelkaas waaga waa korreel birta faara maalkii mid weydo baaldiya xafladay u dhigan waaga waan khibrad ciidanka aad u yaqaan waaga marka faara horta waa lagu ciidam ciidanka ay tababaris markii laga yimaado ciidamadu way ku soo biirayaan waxa ku soo biiraya kuwi axmaar hadda waxaa lagu leeyahay saraakiisha axmaarada waa laga ilaaliya furinteen lageyo totalima markiiba uusan sii dhiibahayaanba oramada waa la qabanaya axmaar maxaad u maleen xagu ka soo jeesan waasaas marka axmaarada hadda waa iyagu waxaa la leeyahay jooga in hawsha adkaata mooyeen idinka furinteen lagu aaminayo yaa la leeyahay marka oramada hadda la aaminaya la dirayaa oo ninka inuu dowladdiisa ilaashada raba marka horta xaalad marba marka ka dambeysa iska soo daraysa hadda shar waxaan arkay ciidan faara ayaa tababar loo soo xiray dhalinyaro yaryar bay ahaayeen nin baa tababar soo xiray nin sargaala ka war hadlay ninkaas wuxuu leeyahay soomaatiin kuwa masaska cuna bule bilaadna intay ka tallaabeen masaska cuna abeysooyinka iyagoo nool dhaqa soomaatiin bule maska ma cuntaa hey baybay abeyska ma cuntaa wax walba ma liqdaan yuu leeyahay marka waxay leeyahay anagu wax aan daynaba malaba
aan deyno marab u leeyahay horta shidow nimankan waagi hore lama taageersanayn faanada faanada hay laba qolo labaduba ma taageersanayn hay ee labada qolana waxaan leeyahay waxa u galiyay abi laftiisiba ayaa u galiyay hay qoladan oromada sababeeyay in nimanku xoogaysta ayaa sabab u ahaa hay koow waa shacabka amxaarada oo waagi hore lugna baqa ugu joogay lugna dir ugu joogay waan gartay markii ciidamada dawladdu ay deegaanada galeen hawlgalka ka sameeyay dhagta laga galiyo waxa la wixii shacabaha hay wax allaala wixii kaniisada ee meesha qoladan kaniisada horta dhanka ka dambeeyaan cagta la mariyay waa la burburiyey waan gartay faanaduna xeerad bay sameysay meelaha ay ka dagaalamayaan ee ay ka xaraajiso waxay ka dagaalamayaan oo kaniisadihii bay galeen markaasi dawladdii kaniisadihii burburisay waan gartay amxaaradu waxay kaloo ka sii xanaaqeen waa kuwii yidhi diintu ortodoxka waynu ka simannahay laakiin idinku qaysasma ahaan maysaan ormadaatiqaysas cusub oo ormay la baxay way samaysteen deegaanka oromiya wax laga wixii kristaana waxaa laga hirgeliyey qaysas oroma ah oo ayagu yidhi annagaba qaysas ku ugu waaweyn etoobiya ku ugu waaweyn annaga ah waan gartay arrinta labaad waxa weeyaan nimankanu reer galbeedka waagii hore ma taageersanayn waanaaanada looma hayn laakiin adiye markuu toos isugu dhiibay shirkadii boligii la odhan jiray ee chinaiskana soo celiyey khayraadka iyo shidaalka deegaanka soomaalidana uu ku wareejiyey berikisna uu ku biiray reer galbeedku waxay ka laabteen xamaantiisi bay ka laabteen xamaanti ayay ka laabteen taageeradayay kala laabteen qorshahoodu marka hadda maanta reer galbeedku waxa weeyaan iyo maraykanku ugu weynyahay adiye sidee lagu dhaafiyaa maanta xukunkay taagan yihiin waa mahadsan tahay faragodow waa dhab waysayaan xoogan ormadii axmaaradu ee qoladii reerka u hadhaana dhaqan doonta etoobiya waxaan ka hadlaynaa gobolka tigray gobolka tigray xoguhu way sisoo kordhayaan oo marka ka dambaysa xogta way sisoo kordhaysaa waxaa la leeyahay tigray ruursi ciidan baa ka socda aad u ballaaran waxayna ka hanaaqeen hadalkii u dhawaan yidhi brand jula taliyaha militariga dalka etoobiya uu ku sheegay inay nimankaasi aan lala heshiin karin gabahaan oo meesha ka saaray dowladda etoobiya inay qorsho ay heshiiskii ku hirgelinaysa ay waddo oo uu leeyahay tigray waxniyahooda fulaan waxa iska dhicinaa iska dhiciyaan marka waxaa leya dhadhaaqyo ciidan baa bilowday waxaa la arkay muuqaalo hubka waaweyn oo lasoo bixiyey oo ciidamada tigray ay lasoo baxeen oo maadaama qoladan laga yaaba inay weerar soo qaadaan abiy iyo maadaama taliyahu ugu weyna militari etoobiya waxa shido la dhaqan gelinay meela fartaad qoraysaan qora yiri ayna u badan tahay tigray hadsa aasus ayna ku dhawaaqi doonaan inuu heshiiskii burburay dagaal un tahay marka tigray waxa kasoo jijiiray say kula egtahay wallahi horta waxa kasoo jijiiray dabadaa nimankan laga wadaa dabadaa laga wadaa oo waxa weeyeen abiye axmed iyo dowladdiisu la tacaalka xoogagan faana way ku wiiqantay way ku wiiqantay abiye iyo dowladdiisuna meeshii la rabay baa la gaadhsiiyey oo waxa weeyaan nimankan hadda dagaal bay muddo kusoo jireen waa kuwan hadda faanadu guulaha isdaba jooga ka samaynaya tigraygu saaray usii fadhiyaan meesha marka ma jirto elektaridii hadda ka hor dhabarka kaadka kala dhacaysay xabadana way ka daysay oo maanta waxay jeel la tahay gabrasiyon iyo gruubkan hadda tigrayga horbooda ayay jeel la tahay marka waxa weeyaan washamsidii maxaan ku dhahay doorashada soomaaliya markay dhici jirtay lagu qaadi jiray xasan sheekh maxamed lagu qaadi jiray horta washamsidii baa hadda meesha ka socota etoobiya washamsidii ayaa ka socota mar haddii burhaano jula uu sheegay wax la dhaqan geliyaa ma jirto ciidamo boqol kun ilaa iyo toddobaatan kun intuu dhexaysa haystaan iyo ciidamo fara badan oo kayr ilaa saddex boqol kun oo ciidan ay haystaan hubka noocyiisa kala duwan bay haystaan eritariana maanta duulimaad kuma soo aho oo waxa weeyaan heshiis bay yihiin faanana iyo amxaaradii dhabarka kala dhacaysana heshiis bay yihiin marka maanta waxaa layska celiyaa waa ciidamada dowladda weyn oo weliba garab ay maanta u helahayaan marka abiyena ciidan fara badan buu leeyahay oo tababartay oo ciidankan wuxuu rabaa halka malyana uu sameeyey inuu tijaabiyo rabo dalka geliyo qoladana waxay rabaan maanta inay u arkaan haddayna faane iyo ay eritari maanta xulufan yihiin in ayaga laftigooda ay tijaabiyaan bay rabaan marka horta etoobiya waxaa kasoo socota foolkaana weyn oo aan la dhayalsan karin iyo mustaqbalka etoobiya la garanayna meeshu ku dambayn doona lama garanayo haddii laakiin faale iyo tigray ay su raacaan inkastoo sida ay ku heshiin doonaan ay su-aal ka taagan tahay qolada axmaaradu teeramkeeda wartaa waqtigan tigrayguna ma rabaan dee inay axmaaro wadaysta marato marka hadday hadda maa tigray dagaal bilaabaan tigray wadaday dagaal kusoo geli karaan ama adsaba kusoo aadi karaan wadaday horta kusoo gelayaan horta in badan ba waa la dhexdhexaadinay labada qowmiyood waa la dhexdhexaadinay qorshaha marka la wado waxa weeyaan hal cadow baynu leenahay cadowgaasi waa abiy axmed iyo oromiya xukunka aan kala wareegno horta bal adisaba aan tagno bahashaa ridno aan ridno bahashaa ridno
حكم كان يا نظام كان مركان ريدنو ان ثاني قيب سي اصغر نمادنو ميدا سمان خلاص كل سغال بقى سغاشن كل سي سومالا كو دحلي سومالا خلاص على حكم غريدنا او غبيش سي كوين صحابو دبر حافظه كانوا بلاون زي ما تويد وحي كان قد وين هي كل سغال بقى سغاشن يا كودي جبهه اس اس بي اف يو اس ان ام يو تي كلام ما حكو دحاي ان عمر جيس يو تي كلام اي ديد ود جبهه اس وحي كان قد وين هي وحا كو دحجرتي سفاره دلك مالك كان كو دحجرتي وان غير من سفير وحاج جرا كشقين يجيبوا ملايين دولار وبها هي دولار مريكا كشقين سي سومالي لو كلا ديري لها وان غير مرك الجبهه لها وحري كو يشيل لها يرو رك صاحب جنرال لو عيدن كي حوغ دلك سومالي سوود مريبي اهاي هي اسمها اين ديدني هي قال حتى مرك وقبسنا امام الكسومالي لان كوري سغال بقول يا لو دورن اي دورك امام الكسومالي لان ديسايين هو كوري وحا كجري انتو كونفرت كلا انو مدحوله كنقضيها هو كوري كجري هي سو واحد غرتي ما وان غير مرك سفارات مريكا إنجليز كي يودم فر بلان با وحي ودين قرشة الصومالي وسين تبي سوق صار نقلنا وقبلهم لقى الدرة أو كبيهم بلا كلا درة هي لكن يتوب يوكد وانتهى هي يتوب يوكد وانتهى إنه ما كان محمد تي بيلفنا مريكا ما جعتك وهاي فأنا ما جعتك وحكوها هي مريكا إنجليز ما جعتك وهاي مرك سيسكو كنا مرك سوق كنا يان هدي بقى دي سبب أي وضجران هالشيس إيوه يقوم يلاها كلا لقى سوق يبقليه أو وحي هالشيس كويه لاس تبعيه oo halkaasii lagu magaranay saay adsabaan la burburin halka lagu sameeyo ayay wadaan xidhi xamaaru waxa ay noqday la soo galay halkaan loo kala xirmay magaranka lagu baabay jireen u cilada horta oromadu labada qodobba waxa waan bayno horta qolowalba weeyley qolowalba waxa loo maanbayno horta qolowalba horta qolowalba way ku andacoonaysaa in waxba loo hanbayn laakiin qolowalba mareekanku gacanta ku hayaan qolowalba waa laga aragay siyaasiyintooda iyo wax garadkooda waa niman gacanta lagu hayo weeyey waan garatay waxa kale ayagu ay ka midaysan yihiin sida Soomaalidu kala ma aha inaan addi sababa aan la burburin oo lagu dhex dagaalamin kimidaysan ka midaysan Allahumma hal aw ma garanayo nimanka qormadu inay dagaalamay doonaan ma garanayo hay oromo qoray su'aal ma durtaan hay oromo inay dagaalamay doonaan ma garanayo laakiin labadan qolo inay ku dhex dagaalamaan ma suuragalayso atsaba atsaba ma suuragalayso kidi magaalada isoo gar duqayn wala filinay sababta day أبي حتى بقول يو فاروح حيد بقول إذا عايش كيلومتر بقول إذا ديت كيلومتر بيجينا يتسوي جيران هذا تكرين سوق جيران إنه أصلاً لا ده يعلم وان ورسكو ده ورسكو ده يعني أنت ما جيران حتى كرب بقول كيلومتر كير لوزو جيران دو إلا الدقية أو العفسي كل يوم مدح تويد على جراح حريه وعيرك على جراح ويكون خص براعي أنا مش يعني واحد لو تورتور لو عفسي جيران يقول لك هو حال لو كو قصبي أبي هي ما بالكيس إنه يكبحان عاصمتها هادو soo dhoofeynin oo wadan kale aadeynin isiga ciisanka ciidankiisu inay magaalada adsan ka baxaan oo deegaanka Oromia ay u xaylaan kadibna marka wad heshiis iyo wada tashi dhab la soo saaro asoo raal ku adag laga saaro la raal ku laga saaro adsan laga saaro deegaanka Oromia uu aado kadibna heshiis wax lagu yahay oo Mareykanka iyo Ingiriiska ay ka shaqeeyaan dawladaha maxaan ku dhahay sawirada meesha ku leey waan gartay marka Soomaali horta si kaga duwan yihiin hay si markii loo fiiriyana way ka yihiin qoomiyadii ku kala fadhiyaan oo deed cid aamanay samare لكن وانا ما تطلعوي، إتوبيان كطلبيني يا سوبان لسه طلما. وين قرته؟ وكا. عاد بعض ما حتصنتها، فرق لو وانب إتوبيا هوش هذا آدي عاد أي وعذقت هاي وده إتوبيا حالة مسها لأن مر مركز ضم بيسنا وينجك على يعني صعب كي مثل حق يعني مركز يوريا ومحكوي الدين يا إسماعيل عمر الجل ومدحيني دلك جبوتي وحالة دي ساعة في ما مر مركز ضم بيسنا الصوت ريسو ee roosoreen saadiga soo dhaafay inay Soomaalidu si weyn ay uga hadlayaan nin walba si uga hadlaya asaga ee la quman ama sida uu xogta uu ku haywaadeen marba xogti ugu dambeysay Ismaaciil Magel yar maslax xog maxaa ugu dambeeyay Ismaaciil Magel ee aad u maad santahay tan iyo xalayba xaaladda caafimaad ee madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle warar kala duwan ka soo baxay ee sidan ogsoonahay baraha bulshada qof walba wuxuu rabo iska qoraa ee waxaana jira dad macquul ah oo xogta ay soo bandhigaan la qaadan karo idan macquul ahayn ilaa hadda ee dadka aadka uga dhow ee wadanka Djibouti madaxweynaha wadankaas Ismaaciil Umar Geelle dad badan oo siyaasiin Soomaaliyeed oo saaxiib la oo aad isugu dhawaayeen ayaa jira oo xaqiijinaya in uu xanuunsanayo laakiin xanuunkiisa sida loo bunbuniyay aysan ahayn oo madaxweynaha waxaa la ogaaday in xanuunka la yiraahdo falaga ama dhiigga maskaxda ku furma inuu ku dhacay dhowr jeer laga daaweeyay sidoo kalena hadda waxa xaaladda banaanka u soo saaray waxaa la ogaaday inay tahay arrin ku saabsan dhiiggiisa oo aad u kacsan dhiigkar uu qabo marka madaxweynaha xaaladiisa waa la tacaalaya warar qaar waxay leeyihiin miir malaha oo ICU ku jira warar qaar waxay leeyihiin madaxweynaha uu fiican yahay wax dhibaato uu qabo malaha
وأنا كسر لعبنا دونا ودك جيبوتي وهوليس وسي وهذا مركب أنت بندتك سماليا ذا ورك أي قرية يعني إسقلاف صن وقارح تاوي حلين وجريو ذي لكن ما جرت ورك عس ورب بدن وشكل اللي يجرا لو ما الموت كهر وحالة جرا إسقارسين ودك جيبوتي قبي أهم بقى مركز أول اللي هي هو مركب مذحينا حالة دي سير عسلاتي أو مير دوال ماي أو لولا عري هودن فرانسيسكو هذا وياه الأسبتال وياه مركز شعب كي وحيز كله في صدين مذحيني حنون كيزي لصوص شيء إزجارسين تيو مدم مقنات كده من صار لعبتي وأيو أركان إن لقي قرينة شعب كانوا جيري هودن مذحينه هودن سيدوك الأرنتا حنون كمذحينها أنت بدن مركي حالات عثمات ووجهها يو لمو جانجر وحبنا قصص صار وحيت هاي حطي سلامه وحبنا قصص صار وحيت هاي أرنتا قصابسن قرمة ميدو خطبت كلها madaxweynihi hadii maasha uu kasoo muuqan waayo su'aal ay maaneysa marka xisbiyadu waa ogtahay ma hadli karaan mucaaradka ma hadli karaan xilmaanada xataa xasaanada lama hadli karaan marka xaaladda ismaaciil umar geela inuu xanuunsan yahay waa xaqiiqo inuu isbitaal franciska paris ku yaalo uu yaalo waa xaqiiqadana in xaaladiisa ay adag tahay waa macquul in sida loo maleeyneysan ahayn waa macquul laakin xanuunkan falaga loo yaqaano وحنون هانس أحرنتي وقول قفك إلهي وكبت بادي وكبت بادي وحنا أنت بدن ضدك وايل كي يقدرين هيا لها واتضواتن إتضب السنجر كون سقال بقول سقاشي سقال كي حكون كاللوريغي وانين عن كفتامين وسياسة قبل كالقلانق الحوقن كله وانين إساق يقويس كي سدل كاسي وحي الرمان أي كشقيان وحي سندوني أي سن كشقيين نعم سمين كرن مركب ودن كاسي سدو كالحو عانكو يهي قفكي قويس كوصو بير وقبر كالقور سدا أما قبر دي ريركا wiil kamid uu soo gursado ee waxa loo dhiibaa meelaha ugu dhaqaalaha badan wadanka loo xiraa salaahan ee caanaha wadankaas soo gal wuxuu xiran yahay wiil qaba gabadha madaxweyne Ismaaciil Umar Geela marka waa dareemi kartaa sidoo kale gabar kale waxa qaba Saadiq John oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya talii hore ee booliska gobolka Banaadir oo kamid ah ragii farmaajo aadka oo la dagaalamay isaguna wuxuu kamid yahay la leeyahay dadka aadka oo la shaqeeyay madaxweyne Ismaaciil Umar Geela marka madaxweynuhu inta badan dadka saaxiibadiisa waxay codsanayaan in loo soo duceeyo isla markaana Ilaahay inuu caafimaad siiyo loo baryo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maslax ya saaxib keyfarmaajo Ramsi Shagreya Mel Fogna Garcia gabi ahaanba warkeena inta ayaan ku soo koobaynaa intaan barnaamijka mid ah ku kulmi doono sida iyo nabadgelyo.